بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعانا وناكسن داود يالكسور دوادا واركا تلفشن كاقران كالصومالي وإذن كاقا إيمانا يحرون تدحي تيفيق مقالة مغدشي عاصمة دوادن كاق وضبضا وركي يغوا وينا وحاكم دا مناسبة بلارانو اللغو حسين نبيغان محمد نحريسي نبدقليو كوركيسا تأينا كاقايب غلين مسؤولين كاترسن دولاد دا صومالي يا سيابا كالدوان لوغو قبتا إيمان تا مقالة مغدشو taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu hawlgelinayay cutubka ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhawaanta bar loo soo gabagabeeyay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay in ay heshiis nabadeed dhexdhigan beelo ku dagaalamay deegaanada Deefo iyo Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya koonfurta Suudaan ayaa ugu baaqay dawladda Soomaaliya in dalkooda hooyo ay ku soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay saameyn ku yeesheen dagaalada ka socda waddankaasi iyadoo ay sii kordhiyaan dadka safaaradda iska diiwaan gelinaya ee doonaya in dalka dib loogu soo celiyo. Mashruuc lacag la'aan oo isugu jira daweyn iyo qalliin indhaha ah oo ay ka faa'iideysanayaan kumanaan dad ah ayaa ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhimatay shil diyuuradeed oo ka dhacay galbeedka waddanka Jarmalka. Daawadayaalkuasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa oo diyaar garoobay warkii dunida oo fidsan.